ciidan uu wato wiilka u dhalay muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan oo loo yaqaano ilaalada leexsan ee ciidamada nabad sugidda maamulka s n m islamarkaana inta badan ka howlgala gudaha madaxtooyada maamulka somalilan ayaa goordhaweyd u daatay guriga uu ka degan yahay magaalada hargeysa korneel caare oo iska diiday dalab uga yimid muuse biixi cabdi muddo laba jeer korneylka ayaa gurigiisa marka loogu tegayey waxa uu la joogay qoyskiisa waxaana ku anfurayey gurigiisa isagoo halkaas ay ku sugnaayeen laba nin oo la sheegay in ay qaraabo dhow yihiin iyo xubno ka tirsan qoyskiisa waxaa ciidamadan uu wato wiilka muuse biixi ay guriga ugu daateen iyagoon wax ogeysiina bixin islamarkaana uusan korneylku wax ogaanshiye ah ka haysan waxayna halkaas ku sugnaayeen gudaha guriga muddo lagu sheegay in ay kor u dhaafiysay shan iyo toban daqiiqo iyagoo handadayey reerka iyo sidoo kale qoyska kusugnaa gudaha guriga waxay sheegeen in ciidamadan uu watay wiilka muuse biixi ka amarqaata ay wateen ilaa laba gaari waxay sidoo kale ehel ku sheegeen in aysan xaqiijin karin in wiilka muuse biixi uu la socday ciidamadan waxay sheegeen inuusan ina muuse biixi soo gelin gudaha guriga sidoo kalena gaadiidka bannaanka yaalay laga yaabo inuu ku jiray amaba in uu amarka bixinayay oo keliya balse isagu uusan wax tilaabo a soo qaadin korneylka waxaa la anfurayay laba ninoo la sheegay in ay yihiin ehel islamarkaana guriga kula sugnayd waxaa sidoo kale guriga ku sugnaa xubno haween u badan oo qoyskiisa ah haweenka ayaa sheegay in la handaday si weynna loogu dhaartay iyagoo sidoo kale korneel caare u sheegayey in uu diiday de amarka muuse biixi islamarkaana uu mudanayo ciqaabta rasmiga ah ee uu isagoo kale mudan yahay waxay al ku celcelinayeen in beesha garxajis ay tahay beesha ugu liidata ee cadowga ku ah somalilan isla markaana burburinta maamulkaasi usoo xaydxaydatay iyagoo sheegaya islamarkaana ku qaylinayay in suldaan iyo sarkaalba ay hadda diidan yihiin hogaaminta wanaagsan ee jamhuuriyadda barakeysan ee muuse biixi cabdi sidaa ay sheegayeen mid ka mid a haweenkii ku sugnaa gudaha guriga ayaa sheegtay in ay xitaa mararka qaar ka cabsi qabeen in gudaha guriga ay ku dilaan dadka iyagoo qoryo raacsanayay sidoo kalena isticmaalayay handadaad xad dhaaf ah waxay u dhaaranayeen hogaamiyaha ama korneyl caare oo laba jeer diiday amarka muuse biixi cabdi corneylka waxaa magaalo dhankaasi waddanka turkiga uga yeeray madaxtooyada ama madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana dhexdhexaadinayay xilligaas oo isku xireeyey faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid waxaa loogu yeeray in uu ka qeyb galo dagaalka ama uu si toosa dagaalka u hogaamiyo ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kadib marka uu dhaawacmay nuuxtaani oo aan baryahanba warbaahinta kasoo muuqan tan iyo inta uu dhaawacmay balse marka uu yimid magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan islamarkaana lagu soo dhoweeyey waxau la kulmay xubno saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira oo beeshiisaa si cad ayaana loogu sheegay inaysan jirin sabab uu ula falgalo muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan islamarkaana uu dagaalka ula galo waxaana qoyskiisa iyo qaraabadiisu ay u sheegeen in duleedka magaalada laascanood geeridu ay ka dhowdahay saraakiishii ugu badnaydna ciidamada xaqudirirka s c ay beegsadeen taas oo ka dhigan in tilaabo walba oo la qaado ay ka dhigan tahay in meesha ugu liidata xaaladdu ay ka tegayso hogaanka sare ee maamulka somalilan ayaa isku daeyey inay ku qanciyaan ninkan inuu dagaalka qeyb ka noqdo balse waxa uu ka sheegay magaalada hargeysa in uu darsayo xaaladda dagaalka xaaladda magaalada lascanood waxyaabaha dagaalka keene iyo sidoo kale qaabka loo wejihi karo ugu dambeynse warkiisa waxauu kusoo gabagabeeyey in dagaalkan uusan marnabo qeyb ka noqon karin taas oo keentay in uu faysal cali waraabe isi weyn uga caroodo warka iyo go-aanka uu qaatay korneyl caare isla markaana muuse biixi uu sheego in fays in uu ninka la yiraahdo cabdiraxmaan ciru ka shaqeeyey in kornaylku uu diido amarka muuse biixi korneyl caare xilligaas wax tilaabo ah lagama qaadin waxaase uu muuse biixi waday tallaabooyin uu go-aamada qeybtood kaga tixgelinayo madaxtooyada ugu yeerayo islamarkaana uu mararka qaarkood u sheegayo in isagu u yahay sargaalka ugu muhiimsan somalilan oo dagaalkan talabixin ka siinaya muuse biixi cabdi mar kale aroornimadii hore ee saaka ayaa saraakiil isagu ka mid yahay looga yeeray dhankaas iyo madaxtooyada maamulka somalilan xubnaha saraakiisha ah ayaa markii dambe waxa ay tageen dhanka meesha loo yaqaano inay tahay taliska guud ee ciidamada somalilan xubnahan waxaa la sheegay in ay kulankan isagu qeybka ahaa isla markaana uu muuse biixi usoo jeediyey inay yihiin saraakiishii ugu dambeysay ee xaaladdan wax ka qaban lahaa loogana baahan yahay in dagaalka ay qeyb ka noqdaan korneyl caare iyo nin kale oo ilaaha hadda magaciisa aanan helin oo korneyl oo sargaal ah ayaa iska diiday in dagaalka ay qeyb ka noqdaan corneyl caare ayaana si cad u sheegay inuusan marnabo u diyaarsanayn dagaalkan iyo ka mid noqoshadiisa arrintaas oo muuse biixi uu si weyn uga carooday kulanka saaka dhacay waxaa kusugnaa salebaangaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida ee maamulka beesha iqsomalilan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo maxamed kaahin wasiirkii arimaha gudaha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga wiilka caateeye layiraahdo ee jabuuti kasoo jeeda waxaana xubnahaasi ay dhammaantood istuseen markii kulanku u dhammaaday in korneyl caare uusan dhanna usocon korneylku marka uu diiday dagaalka ka socda duleedka laascaanood in uu qeyb ka noqdo saraakiishii kale ee loo arkayay markii hore in go-aanka ay qeyb ka yihiin ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay kasoo arrinsanayaan kana soo tashanayaan dagaalkan iyo sida loo gelayo waxaana ugu dambeyn ay qaateen go-aan ah in ay diyaaru yihiin in meesha laga saaro wax walba oo la xidriira dagaalkaasi ka mid noqoshadiisa iyagoo iska diiday balse xubnahan kale ayaa iyaguna markooda kulan gaara yeeshay kulankan ayaa u dhexeeyey muuse biixi saleebaangaal caateeye iyo maxamed kaahin waxayna isku afkarteen dhammaantood in korneel caare uu yahay dhibaatada rasmiga ah ee saraakiisha ku dhex jirta waxay weliba isku hiifeen oo muuse biixi salebaan gaal si weyn ugu caayay sababta uu uga soo celiyay turkiga una dhex keenay wax uu ugu yeeray saraakiisha caafimaadka qabta salebaan gaal ayaana ku caayay ninkan kornel caaraa inuu yahay nin cuqdad qaba oo mar walba liita meelna aan u socon korneel caare ayaa waxaa laga qaaday tilaabo adag isla markaana waxaa la sheegay in lagu beegsanayo gudaha magaalada hargeysa tillaabada lagu beegsaday korneylkan waxaa qayb ka ahaa islamarkaana si weyn qalinka ugu duugay maxamed kaahin iyo saleebaan gaal muuse biixina markii horeba oo careysnaa wuxuuna ahaa ninka ka masaafuriyey deegaanada somalilan iyo magaalada hargeysa muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka somalilan ayaana qaatay go-aan si toosa loogu weeraraya ninkan wiilka muuse biixi uu dhalay ciidamada uu haysto ayaa la sheegay in gurigiisa ay tageen islamarkaana ay ka haysteen korneyl caare ilaa iyo hadda muddo saacad ku dhow ayaa kasoo wareegtay xilligii gudaha urigurigiisa la galay waa ninkan lagu magacaabo korneyl caare waxay ahayd marka guriga gudihiisa la gelayay xili la anfuray oo laba nin oo la anfurtay odayga korneyl caara ah ay guriga kula sugnaayeen isla markaana la sheekaysanayey labadaas nin sidoo kale xubna haweena ayaa guriga ku sugnaa waxaa haweenkan ay sheegeen in korneylka iyo labadii nin ee ay ehelka ahaayeen ee guriga la joogayba cidamadan ay ka haysteen isla markaana aysan aqoon halka rasmiga ah ee ayla aadeen waaysheegee ina ku handadayeen sababta uudiiday amarka muuse biixi iyagoo sheegaya inuu yahay sargaal cuqdad qabo oo siyaasiyiintiisu ay cudad qabaan beeshiisuna cuqdad qabto ayna yihiin cadow gudaha somalila ku dhex jira waaana loo arkaa in warka kasoo yeeraya ciidamada wiilka muuse biixi ka amarqaata uu yahay warka rasmiga aee madaxtooyada looga soo sheegay xubnaha ka waaweyn oo slagal o inkia kamid yihiina dhagahooda ay ka maqlayeen ay ka dhagaysanayeen oo ay baraatig ahaan ugu samaynayeen guriga corneyl caare korneylka ayaa waxaa si weyn isha ugu haya tilaabada lagu beegsaday siyaasiyiin saraakiil iyo sidoo kale beelo waaweyn iyo caaqilo taas oo ka dhigan inay diri doonto fariin ah muusebiixi iyo halka uu somalilan u wado waq tv waxaadsoo gubin doontaa xogaha rasmigaahe deegaanka guusha shacabka iyo sidoo kale dhabarjabka